ساوجد كون مشغول واحد عادي وكون مهمه انت هتكون مشغول لغايه قفكر الرالي جلنتيس وما بهني نفتح الرالي جري كده بس يا رالي كان نقري هدي وكاجا نقوى يا سوما ولي جيسو سر رالي كان نقري ترين كاجا اللي بدلي كارين عاير وكومنت اما ميكا لو سوطر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ويلكم باك تو ماي يوتيوب شانل اجين. فرحه ليت انا مركه لا ادكسور الموضوع سولو يا صاحبي يال ما انت موقلك انو اكسر سي هي تضرب الريموت او هدي اس ام اي سي دتكو كو جعلانيان اديغانا قول كوهرسيديسو تضربان الريموت ايان او غدغلي دونا اسلو غادا صاحبي قودبكا كوبا قودبكا كوبا دو حوايه قابو هوغانكا نفسدا ها هدي اد مر هوغانكا نفسدا اد قبتيت waxaad soo hoynaysaa guulo aan caadi ahayn sababtoo ah geelka ama awrka waxa xariga qoorta looga xilaa ee hoggaanka lagu magacaabo si loo geeyo meeshii la doonayo loogana mashquuliyo ama si uusan kuugu dhibin inuu daaqo cagaarka ka baxo wadada dhinacyadeeda. Haddaba nafsadaadu waa sidaasoo kaleeto, haddii aadan hoggaankeeda qaban waxay ku mashquulaysaa mar walba waxaan munaasab ahayn iyo maalayac ومن بهريت وقتك إن كل مسد ما يعني ويا وحك السجاي أهداف ووين أدوني سنة كده بيسي ها أذيك اللي دعوانا وحل هذا أهداف ووين أدوني سد مرقون إن كده بيسي أنا جا سدوا كلا وحل أهداف ووين أدوني إن كده بي لكن وحسمينا يا وأنا نسكن مشغول إن ما أنت النبض وحيابها نهر تاجن أو ما لا يعني جا كنا جذبنا وضدنا سد السحدة عنو قبلنا وأن قبلناه هجانك نفسده هنا مر هدي أن نفسده هجانك إذا قرأت مل في عن آيات كجاريسا نوش سيدو كلا دين تيرنا وحن فريسا إن أنا راعي هوذا هوذا هدي أن راعنا وحن نوجه جامين يسا عذاب يوم ما لدرك سيدا أوجد قابو هجانك نفسده هذا أوده أني كأيا حي سيدا أور كله هجاميو أما دمير كحرق اللو وحرو أيا نفسده يدنا وكنترولا ماشي الربع أيان جيا إيدا ima kontrolush yes taas ayaa la dhahaa qabashada hoggaanka ee ma ahan marka aad aragtay gabadh qurux badan bay inaad tiraa wow way shidan tahay way jirtaa may aragtid inaad tiraadid maasha allah laakiin I have something to do it of course haddii aad markaas u aragtay mustaqbalkaaga of course go for it laakiin inaad wax walba hawada ay ku raacdo looma baahan waa inaad qabatid hoggaanka nafsada taas ayaa ah kontroolka nafsada dhabta waana mid ku soo hoynayso guusha. Qodobka labaad, yeelo go'aan adag. Ha, go'aan adag isaga wuxuu kaa caawinayaa in ay dadku ku jeclaadaan. Sababta kugu jeclaanayaana waxay tahay qof mar walba jiljilicsan, go'aaminkiisa mar walba la bedeli karo, wixii la isku ogaay oo la meel dhigtay biritoona qof kale uu ka bedeli karo. Dad jeclaana male, qof aamina male, kalsoonida lama siin karo qof go'aankiisu uu jilicsan yahay. Saa awgeed, haddii uu go'aankaagu adag yahay, dadkuna garbahaaga ay istaagayaan waxay leeyihiin yes, waa nin adag, waa inaad taageerto. Adiga marka loo yimaado muxuu kugu fiican yahay? Wuxuu kugu fiican yahay waxaad ka dhabaynaysaa ahdaaftaa dejisatay. Ahdaaftaa dejisay ayaad u dagaalamaysaa sababtoo ah go'aankaagu isma bedelayo. Sanadkan waxaa qorshaysatay inaad wax baratid, sanadkan waxaa qorshaysatay inaad imtixaanada heer fiican ka kaydid. saas awgeed go'aanaad ku gaartay waad ka dhabaynaysaa. Sanadkan waxaad qorshaysay inaad YouTube bilowdid, meel fiicana maad YouTube aad lahayd meel fiican ka gaartid waad ka dhabaynaysaa, waad ku dagaalamaysaa. Waxaad qorshaysay inaad shaqo heshid ama shaqo raadisid waad ku dagaalamaysaa. Waxaad qorshaysay inaad waddan aasid waad ka dhabaynaysaa. Laakiin mar haddii uu jilicsan yahay go'aankaagu aanad go'aan adag lahayn, marnaba ahdaaftaas ma u gudbi kartid, waxna ma samayn kartid, waayo qof ayaa kaa bedelay. Go'aankii aad ku tashato caawa ku seexatay فرح أن تكوني ماذا حكوا لها نيو مانت وحن رأي وحد الله سمعني أكون سيو عرفة أذيك مركا محل هذا ها نيو ولا واس ما يكرنا تا معنى ذو حيتها قو آن كاغو ما أتكو سا أوجد أتكي قو آن كاغ أو نقو قف قو آن كيسو قو أتالك أمبر وان نفتا ذن قولة ذو سيديسا لابو دات كون ويكو وحش مين يان وان قو تاقيريا وين قو جعلان قلبك سدحا دقيسو وحبضان أو حضل وحيان inaad wax dhegaysataa waxay ka dhigan tahay inaad wax badan baratid. Goorma ayaad wax barataa? Fasalka markaad ku jirto macallinku soo galo ma hadasha? Dugsiga qur'aanka marka la joogo qur'aanka baranaysid adiga ma hadlo mise macallinka hadlo?
تاوحي كدغ انت مر والبود وحد دغيسنيسد اياد وحبرتا مر والبود وحد دغيسنيسد اي مسخ دادو كبعدا مر والبود وحد دغيسنيسد اياد وحفايتك مر والبود وحد دغيسنيسد اياد وحكرديستا لكن مر والبود اديغو اد هليسد اديغا يا وحل غبرتا مر والبود اديغو وحشيغيسد si walba noqoto mar walba oo lagu dhageysanayo adiga ayaa information laga qaata information kaas ha wanaagsan aadan ha xumaadan adiga ayaa laga qaata information mar walba waa hadlaysid laakiin hadal wax yar oo dhageyso waxba dhageysigu waa muhiim qof walba wuxuu jecel yahay in la dhageysto maanta qof hadii uu ku soo boqdo ama qof kaleeto inaad dhageysata waxay ka dhigan tahay inaad ixtiraamaysid hadii laakiin marnaba dhageyso weysid qof kan ixtiraam inaad u hayn ayuu dareemayaa waana sida saxda ah hadii aad laakiin si fiican u noqotid dhageysta fiican hadii aad noqotid qofkan niyadiisa waad kasbanaysaa dadku waxay jecel yihiin in fikradahooda la dhageysto dadku waxay jecel yihiin in ay hadlaan laakiin hadalkooda inaa laga qasin saa awgeed hadii aad qofkan dhageysatid adoo wax ka baranayo xushmad ayuu ku haynayaa saa awgeed badi dhageysiga yarayna hadalka qodobka afaraad xushmay nafsadaada intii aad xushmayn lahayd dadka kale haddii aad mar nafsadaada dayacday sidee ku sugaysaa inuu qof kale kugu jeclaado tusaale ahaan dadka balwaddu dilatay ee dirbijiifta kama hadlayo qofay duruuftu badan laakiin dadka ugu biiray balwada iyo dhaqamada xun maxaa loo jeclaan la'aa maxay dadka dhexdooda miqaam iyo sharaf ugu yeeli waayeen waayo nafsadoodii dayaceed nafsadiisa qof dayacayna kale ma daryeeli kara saa awgeed naftaada markaad qiimeyso ayay dadka kale ku qiimeynaya naftaada markaad jeclaato ayay dadka kale ku jeclaynaya naftaada markaad ka dhigto midda ugu sarreyso ayay dadka kalena kugu arkayaan inaad tahay qof sarre saa awgeed qiimey naftaada si lagu qiimeeyo xushmay naftaada si lagu xushmeeyo haddii aad liido naftaada dadka kalena way ku liidayaan marnaba hayasin nafsadaada ee isku arag inaad tahay qof aad u sarre sarreyntaasuna aysan kula gaarin heer ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku yiri walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan taqriqa alarda walan tablqa aljibaala tuuda oo macnaheedu ay tahay dhulka adigoo san taagiyo kibirsan ha ku socon sababtoo ah kibirka ma wanaagsano laakiin inaad nafsadaada xushmaysid oo aad nafsadaada ixtiraamtid kama dhigno inaa isla weyn tahay saa awgeed xushmay naftaada si ay dadka kale ku xushmeeyaan baro sida loo yidhaahdo now ha tan waa muhiim waxaad rabtaa inaad wax qabatid waxaad rabtaa inaad buug akhrisatid waxaad rabtaa inaad exercise samaysid adoo markaas saacaddii joogaa waxaa ku soo wacay saaxiibkaa markaas uu ku yidhi halo waxaan rabaa niyow inaa maanta banaagsi laaldin ka waran ama soo wareegaysa wacagta haddii uu go-aankaagu jilicsanaa haddii aadan garanayn sida loo yidhaahdo maya adoo ka fikiraayo inuusan kaa xumaan qofkan kale ayaad leedahay haa niyaha waa israacayna waan baxayna looma baahno taas inaad samaysid sababtoo ah waxa kaa dayacmaya danaha aad leedahay sababtoo ah waxa hoos u dhacaya qiimaha nafsadaada markaad tidhaahda may ma awoodo maxaa yeelay waxaad qabta ayaa isugay maxaa yeelay inaan jimicsadaan rabaa maxaa yeelay inaan homework ka shaqeeyaan rabaa maxaa yeelay inaan seexdaan rabaa maxaa yeelay inaan wax qabsadaan rabaa ma awoodo say no macnaheeda ma ahan qofkan inaad ixtiraam daraynaysid laakiin waxay tahay nafsadayda ayaa u baahan waqtigan aan ciyaaryaar ku bixi lahaa ha noqonin qof lagu iibsado waqtigiisa wax yar oo maalayacni wareeg waad ka maarantaa baashaal waad ka maarantaa laakiin kama maarantid waxa adiga kuu muhiima saa awgeed ku mashquul waxa adiga kuu muhiima intii aad ku mashquuli lahayd qof kale raaligelintiisa uma baahnin naftaada raaligeli kadib asiga ayaa raalli kaa noqonaya haddii uu kaaga noqon waaya soo maa weligiisusan raalli kaa noqonay only hal ayaa kaaga baahan raalligelinta waana allah subxaana watacaala isaga ayaa kaaga baahan raalligelin bin aadanku ha kaa xanaaqaa hadday doonaan maxaa yeelay allah hadduu raalli kaa yahay iyaga qasabay ku tahay ina raalli kaa noqdaan sababtoo ah samada ayaa raalligaaga yahay bin aadankana xaggee laga maamulaa samada muhiimadaada koowaad yaysan noqonin bil aadan raalligelistiisa raalligeli allah subxaana watacaala kadibna naftaada kadibna bil aadanku qasab ayay ku tahay iyo sandulle ina raalli kaa noqdaa taas
waa muhiimad ay leedahay inaad baratid inaad tiraadid now waxaan rabaa inaan raali geliyo nafsadeyda waxaan rabaa inaan raali geliyo allah subxaana watacaala kadib ayaga khasab ayay ku tahay in raali kaa noqdaan saa awgeed baro sida loo yiraahdo now xushmay dadka kale ha adiga sidaa rabtid in lagu xushmeeyo ayay dadka kalena yihiin loo xushmeeyo adiga sidaa doonaysa in lagu xushmeeyo u xushmay dadka kale adiga sidaa doonaysa in lagu jeclaado u jeclaado dadka kale sababtoo nafsada adigu aad leedahay kama qiibna badno bulshada kugu hareeraysa nafsada ay leeyihiin bal iska badaya waxaa ku jira dad adiga kaa qiimo badan saa awgeed xushmeey dadka kale haddii aad mar xushmayso qofkan isagana wuu ku xushmeynayaa laakiin haddii xushmey weysho sidee u sugaysaa in lagu xushmeeyo saa awgeed baro sida loo xushmeeyo dadka kale laakiin xushmadaadu yaysan noqonin heer aad weysid miqaamka adigu aad leedahay adiga allah subxaana watacaala miqaamuu kuu yeelay sharafuu kuu yeelay sharafta uu kuu yeelay ma ahan inaad siisid dad kale taadiina aad weysid laakiin qof walba wuxuu leeyahay miqaam iyo sharaf loogu talagalay cidnaha dhaafsiinin maqaamka ay leedahay si aadan ugu weynin maqaamka adigu aad leedahay cidnaha siinin sharaf ay leedahay mid ka badan si aadan adigu ugu weynin sharafta aad leedahay qof walba ku ixtiraam maqaamkuu leeyahay positionkuu leeyahay iyo waxa uu yahay weligaana ha yasin cidna ha ixtiraam darayno qof kale sababtoo ah adigu waxaad rataa inay dadku ku ixtiraamaan saa awgeed waa inaad adigu naftaada ka bilowdid oo aad ixtiraamtid dadka kale jooji dhagaysiga wararka been abuurta ah ha sababta aan kuu lahay wararka been abuurka ah waxaa jira waddamo badan oo burburay maxaa sabab u ah miis weydiisa maskaxdaadan yar intaad weydiisa maxaa sabab u ahaa qoraallo meel lagu soo qoray idaacada ka hadlay saa awgeed dadka markaa xamaasad ku dhaliyay taasoo keentay heer uu burburo waddamadoodii heer ay qaxootiyo ku noqdaan waddamada kale saa awgeed wax walba aad dhegaysanaysa iska hubi iska shaandhay marka muhiimadda aan ka lahay wararka been abuurka maxay tahay muhiimaddu waxaa waaye in uusan noqon dareenkaagu mid lagu bedeli karo dhaqso dareenkaagu inuusan noqon mid lagu bedeli karo wax yar oo facebook lagu soo qoray dareenkaaga in lagu bedeli karin caayar oo community ama meel kale lagu soo qoray sababtoo ah mar haddii aad ka adag tahay nafsadaada horumar waad gaaraysaa laakiin mar haddii uu dareenka adiga kuu jiro kaa dhex guuxayo uu ka adag yahay nafsadaada now hasul guul nagaay sababtoo ah motionkaaga markaad kontrooshid wax walba gacmahaaga ayaad ku haysaa geesinimada dhabtaa maxay tahay miis weydiis ma inaad qof dishid ma inaad feertintid manaad murqoweyn oo leeda laga cabsado now waa qaldanta geesinimada dhabtaa waa inaad kontrooli kartid caradaada control your anger control caradaada taasaa muhiim saa awgeed yaan si fudud lagu bedelin dareenkaa taas waa qodobka muhiimadda aan ka leeyahay inaan lagu bedelin wararka been abuurka waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan haddii aad ka heshay fadlan channelka subscribe saaray waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan mar kale waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo